waxaan u mahadcelinayaa doodan cidii soo diyaarisay oo u muuqata maanta doodihii aqalka ka dhici jiray kuwa ugu mudan inay ku jirto taasoo ka hadlaysa waxa aynu inagu matalo iyo waxa aynu nahay iyo aqalku waxa uu u taagan yahay su-aashii ugu dambeysay oo ninkii senatorkii halkan ka hadlayay wuxuu yidhi aqalku shaqadiisii ma haysta anu waxaan qabaa aragti ahaan inuusan wada haysan laakiin wuxuun uu ka haysto markii la yidhaahdo aqalkani muxuu matalaa qodobkii la sheegay 17-aad ayaa qeexay in ay matalaan dowlad goboleedyada soomaaliyana federaal system ayay ku dhaqmaysaa waxaana base u ah ama aasaas u ah in la helo aqal sare oo mateli kara dowlad goboleedyada matalaada roolka aqalka oo ah shaqada matalaada dhabta ah u qareemida dowlad goboleedyada xalinta khilaafaadka ka dhex jira isteediyada iyo dowladda dhexe u kurgelidda baahidooda iyo xeerarka la ansixinayo ma yihiin kuwa isku wadi kara dowladaha xubnahka dowladda federaalka iyo dowladda dhexe waxaan isleeyahay ma hayno shaqadeennii qayb ahaan qayb baynu haynaa waxaanan eedda saarayaa 30% waxaa iskale dowlad goboleedyada 30% waxaa le dowladda dhexe 30% waxaa iskale aqalka 10% waxaan isleeyahay waxaa iskale buugga yar oo ku meel gaarka oo dastuurka aan waxba nasiin baan anigu isleeyahay aragti ahaan markii aanu noqdo marka dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe waxaa la sameeyay wax la yiraahdo madal qaran oo aan dastuurka meelna ka waafaqsanayn sharciyadna haysan madaxdu waa shiri karaan waxayna ka wada hadli karaan arrimaha siyaasadda dowladda dhexe iyo dowladda madaxda ka ah dowladaha xubnaha ka ah madaxdoodu laakiin wixii oo dhan bay isku qaateen madaxda dowladda qaranku waxay aqbaleen in laga gudbo aqalkii sare oo la jiiro oo isagoo meesha fadhiya isteediyada ay kala xaalaan wax kasta oo jira oo u baahan xataa sharciyad in la mariyo sida mashaariicda oo kaleeto oo hadda uu ka hadlayay senatorkii u dambeeyey oo lahaa meel ay aadaan lama yaqaano hadhowna la xisaabtankooda la ysku qabto waxaan isleeyahay madaxda dowladda dhexana qeyb bay ku leedahay aqalku qeyb buu ku leeyahay matalaadii isteediyada ayaynu nahay wixii ay ina ka rabeen ma u qabanna ma u qareenna baahidooda ma ka warqabna ma xalinaa khilaafkaadkooda maya ma samayno halka sharciyaa laynoo ku keenaa iyagoo aan raallina ka ahayn ama ku qanacsanan baynu gacanta u taagnaa kamana doodno xataa qaarkood waxaan qabaa inaynu gabnay shaqo aynu lahayn eeddaasna aynu wax ku leenahay halka waxaynu ku ansixinay baasaboorka diblomaatiga ah inaysan qaadan karin waa u diidnay innagaa ansixinay eeddaas ma leh immigrationka iyo agaasimayaashiisu iyo madaxdiisu laakiin waxaa iska leh anugu waxaan qabaa innagaa aqbalay baasaboorkaasi wuxuu galaaftay kii serviceka ahaa oo shaqaalaha buu galaaftay waxay gaadhay in shaqaalaha isteedyada ka shaqeeya oo xaq u lahaa inay helaan baasaboorkaas inay waayaan bay noqotay waxaan qabaa eedaha qeyb ka mid a innagaa iskaleh waa inaynu qaadanaa oo aynan ka dhuuman sida lagu xallin karo baan rabaa inaan u noqdo waa run oo dowladdu waxay ku dhawaaqday ama la diyaariyay doorasho qof iyo cod already isteedyadii qaarkood horeybayba uga dhacdayba baahi uma qabaan hadda inay dib u noqdaan laakiin kuwii hadda la rabay inay sameeyaan ayaa laga rabaa dariiqeedii in la mariyo ama la tuso siday ku waajibi lahayd ama iyaguna ay ku aqbali lahaayeen in laga shaqeeyo cidda la rabo inay ku qanciaan waa aqalkan iyo cidda lamida haddaynu inagu ku qancin weyno isteedyada inay doorasho qabsadaan oo doorasho ay ku qanacsan yihiin ay qabsadaan lagumana jajuubi karo iyaguna yeeli miyaan sidaa daraaddeed waxaan qabaa aqalkan roolkiisii inuu maqan yahay eedahana ay inoo qaybsan yihiin anugu waxaan kusoo dhaweyn kusoo gaabinayaa inaynu qaadano roolka inagu aynu leenahay kow dowladaha hadda qeyb ka mid a iyo dowladda dhexe khilaafaad baa ka dhexeeyay halka markii laysugu yimid intaan la ansixin dastuurka qoraallaa la sameeyey NCC madashii la baxday ay isugu yimaadeen waxbaa lagu qoray intaasoo qodoba state ka midaa ka baxay oo diidooyin ka aqbali mayno shaqadii way socota dastuurka lagu soo daray waxay u muuqataa loo joojin mayo oo kale wax u eeg
هذا واحد صوص على أقبل كريم إنه لوتشو تشين ميو وأين لوقن عيا واحد أي ربان استيد والبا كوا مغنى لبعض كوا سلام الله عليكم ورحمة الله كسودو دالو سولوشنز وحبك عصب كوي بسن تركيب تيجر كاغا وحنا كو ديارني ويب سايت يو اب قابك تيجر كا لويب سدنا واسدان دورو مقالة دا عاد كبحيسيد دورو مقالة دا عاد كسرعتين دورو وقتي دا عاد بحيسو بوحي معلومات كاغا شخصيات دورو كرسي كاغا وطلابة دا يقود دنبيسي دورو قبكا لعاق بحنتا وحي كالو دالو ايرلينز سو كورديسي سيرفيس كالمقا بحي دالو سكاي ماينز وا سيرفيس اد كو كيتسن كرتي دبعها دبعها سو وحي كو سامحيان الى الهشيد فري تيكت معامل لسو دق ابكا دالو ايرلينز حد كهلي كرتا ابل ستوركا يو اندرويد ستوركا دالو ايرلينز وا قرقار كو قرب تاقن